حل ساعدي وجدن بي وبقش بالله وكان بي وجبنا هيا دنك كلا واحد بغلك بس ديت إنشان لو بقولي استي مشروع أنا لو بفر كل جوارا بقوله وهرو وحرنا هذا إن في بي وجبنا وجبجا كواس وسامي جري كورنتي سنبيها جورتي سو جارن وجبج جرب سعد المجال هذا أسلم مركان بركة عجري دتك كل غن هرارها وجبجا يدي جنا ده كل دو جت كأه كري جوارا بقوله هي بيهن أبحي دنك الدجان كجنبر لابو قياس تلواتين كيلومتر كوفر قلب كح جم مجال هذا بردوينة taas bulshada ay si weyn ugu nafsatay waxaana mashruucan biilay xadka sanadkan dadka reer Beledweyne ay ku badbaadeen maalgelisay safaarada dawladda boqortooyada Norway ee Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya qaar kamid ah gudiga fataahada ee bulshada xaafadan ayaa si weyn ugu mahadceliyay dawladda boqortooyada Norway ee dawladda federaalka oo mashruucan iska kaashaday fulintiisa gudigi ka shaqeynayaan ahayn alxamdulillah rabbil alamin waxa u jeedin waxay qabteen wad arko haysiin magaalada Baldweyne markii sidaan oo kala daamada koow ay bilaabato ama fataada biyaha ay soo bilaawdaan xaafadaha ayaa qaylida ay ka soo bilaaban jirtay alxamdulillaah saakin macnaha in kaliya gudihiisa ma ogi meel kale ay biyaha marayeen male waa lagu guuleystay mahad ah ka gaarto dawladda Norway mahad ah ka gaarto waan hambalyeynayna waa mahadsan yihiin aan caabada macnaha hadda doon subag leh iyo howlwadaag saacadan oo kala macnaha waxay ugu gudbi jireen burjiga ciinta ee dhulkaas ay degi jireen dadkii hadda hal qof kaliya geeskiisa guriga ku yaala wax biyo soo gaaray mala wax qabadka wax laga qabtay darteed ayayna macnaha ku noqotay waa mahadcelinaynaa dawladda Norway dawladda Soomaaliya iyo intii macnaha wax qabadkaas wax ka geysatay mashruucii kanaalka waraabala iyo buundadii laga dhisay ayaa isku nimid maanta الحمد لله إلهي أبا حدا تسكالي أنا وحنا يقول ديجي حافظة ومشروع كلا شقي كبني كبني أستاهل كلا شقي وندان يو حقبة كذا ينظام كذا ما حد إلهها تسكالي أنت وحق قبتي برامج كاس دولة النرويج ومشروع السعودي بتي دولة الصومالي صومر سيسي يو نسا لا يو كبني أستاهل اتكستو وحق قبتي وهم حد إلينا xilligan oo hadda waqtigan la taagan yahay biyahan 8 maalmood ka hor ay soo bilaawdeen meel ay ka leexdeen malahan mashruuci ugu weynaa oo laga qabtay Baledweyne waa mashruucan 5 km waa kanaalka waraabala ilaa iyo Gambarlaabo 5 km waa lagu guuleystay mashruucaas mashruuc aad iyo aad baahideed ay taagnayd ay ahayd alxamdulillaah ilaahay baa ku mahadsan cid kasto wax ka qabatay buundadana waxay ilaa metrka 40 km waa buundada laga dhisay kanaalka waraabaalana waa 5 km ilaa iyo Gambarlaabo tagaya gubiga meeshaas ugu dara biyaha waxay u socdaan sidii loogu talagalay xaafadii waqtigan oo kale biyo celis iyo waxa lagu jiro jiray iyo jawaankan iyo dhibaato lagu jiro jiray qax alxamdulillaah ilaahay baa mahadsan waa lagu guuleystay biyo kuma istaagaana mashruucaas cid kasta oo gacan ka geysatay waa u mahadcelinaynaa ilaahay baa mahad iskale ka sokow cid kasta oo wax ka qabatay sida Norway dawladda Norway dawladda Soomaaliya soo marsiisay iyo maxay ahayd iyo NESA kabaniga astaahil oo asigana mashruucan inta ka fuliyay xilligii hore intaan kaliya la dhisan ka hor waxaa dhibaato aan la kulmi jirnay fatahaad iyo qax iyo in loo barakac bugyadii intii ceel jaallo iyo kaneeco iyo dhibaato badan hadda wixii oo dhan ma jiraan dadku waa degan yahay bishii kowdeedii bishii labaatankii bishii hore ee maarso ayay biyahan soo bilowdeen maantana waa 4-9 maalmood wa biyaha markay ka soo baxaan waraaboolo waxay toos ugu shubayaan Gambarlaabo waa 5 kilomitir waxaba yaraatay oo dhibaato ama geesoo baxay ma leh waa mahad ballaaran taasi waa farxad iyo guul u soo hoyatay reer Baledweyne una mahadcelinayno hay'addii iyo dowladdii hawshan ku shaqo lahayd sidaa daraaddeed waxaan leenahay annaga nooga salaama maanta naga gaarsii cid alla ciddii shaqo ku lahayd dhismaha kilo waraaboolo oo ka kooban 5 kilomitir iyo buundadii ugu weynood 40 mitir sidaa daraaddeed waxaan leenahay guuleysta dadkii soo dhiibay mashruuca gudoomiye ku xigeenka maamulka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Rishabeelle mudane Cali Xuseen Cismaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta booqda biixireenka kaliya waraabale ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu weynaa oo laga fuliyay degmada Baledweyne asagoona ugu maadaaliyay dowladda boqortooyada Norway oo mashruucan maalgelisay maanta waxaan kormeer indhindheyna ku soo aadnay kaliya waraabale
برنامج بروجكت آت مهم واه أها بحرين كي أقوي نادك ماذا بلد وين لقى فلية لقى سمية حل مناسبة هيد وحنا سمية نيس فونديشن صدح مريس وزير الدفاع صدح مريس دولة فدرالية الصومالية وحنا برنامج كان فلية دولة النرويج سفارة ده وملجلسي وحنا فلية كمبنية استاهل وان ماتسين عدك استو برنامج كاكا خيبخا مشروع انا مشروع عاد وين وها وان مشروع وين مقالة لقى فلية مشروعي كالوها لسميه وحان لسميه إلا شن كيلومتر مقالة إلا كيلي هرانتي سهرا تاسو مانتا كنتي ان بيه مقالة كن نخان لها كيلي غاسود بيه ولي بهاد وحا لها يا مانتا emergency response اما immediate response دق دقا تاسو اهيد بيه اهد كو تراد بدنا مقالة كو فتيه جري مانت اني كيلي مرايا وبرنامج اهد مهم وح وبقادينينا وأنا كم هاد سنين عد كست تاكو بيرسي هرمك بلشده دولة النور وما هاد علنا هنا إيو أنتي كلا شقي سبا وأنا ما هاد سنين عبد الشكور محمد حسن بربين تشرب الله بلدونا.